assalamu alaykum waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah buugaagta ugu macquulsan taabanayaana waxyaabo badan oo nagu saabsan sida in uuba annaga ka soomaali ahaan nala hadlaayo inkastoo buuggan ku wajahan yahay mujtamacaad kala duwan laakiin halkan ujeedkeenna waa inaan kala soo baxno buuggan waxna anfacaayo si aan waxyaabaha aan wanaagsanayn aan u fahanno sidii inaan muraayad isku fiirinayno kale kadibna waxyaabaha nagu yaallo aan iska tuurno tilmaamaha iyo calaamadaha lagu garto qofka iyo weliba bulshada dambayso haddaan isku aragno ka afraad ahaan iyo ka mujtamac ahaanba aan isisaxno halkan ujeedkeenna waa inaan faa'iido kala soo baxno buuggan sidaad ogtihiin waxaan ka mid ahay dadka necab hordhaca dheer si toos ah ayaanan mawduuceenna u gelaynaa si aanan waqtigiina qaaliga ugu dhammaynin hordhac iyo sheeko gooni ah shucuubta dambayso haddii ay noqdaan afraad hal hal hebel iyo heblaayo iyo koox koox waxay leeyihiin tilmaamahan soo socda fardiga ama qofka ku nool mujtamacaas dambeeyo xitaa markuu tago waddan kale hadduu tago qurbo wuxuu dareemi hoosayn cuqdad naaqisnimo ah caajisi guud dareemidda in mar walba laga awood badan yahay in uu hooseeyo aaminidda jiritaanka awood uuna wax saamayna ku lahayn wax saamayn ah uuna ku yeelan karin awood bani aadam in bani aadamkaas ay ka caqli badan yihiin isu arkidda bani aadam darajo labaad ah warniyow gaaladan lama fahmi karo warniyow gaaladan caqli badana in uu qofku waxyaabaha tiknoolojiyadda iyo waxyaabaha ay sameeyeen uu ola tacajubo ola yaabo si xaddhaaf ah in hadduu qurbaha ku nool yahay uu isu fiiriyo in laga sarreeyo in uu naftiisa ku arko il kale sida aaminidda in dadkaas laga yaabo inay howlahooda ku mashquulsan yihiin ay asaga ku mashquulsan yihiin una arko qof ka dambeeyo sida inuu qofkan maskaxdiisa galay kadibna uu leeyahay qofkan wuxuu ku arkaa in aan ka hooseeyo talowma waxay ku leeyihiin soomaaligan madow ee dambeeya muxuu ahaa ayagoo xitaa naftirkooda ay macquul tahay in ay ku arkaan in ay leeyihiin waa nin muslim ah ama muslimiinta ayaan la qabsan rabo laakiin adigaad isdhigayso boos daciifnimo ah sidoo kale waxyaabaha lagu garto mujtamacaadka iyo afraadda maqhuuriinta sida uu adeegsanayo qoraagu baqitaan joogto ah ka baqidda in shar loo maleegaayo ka baqidda wax walbo cusub wax walba oo uun horay u arag xitaa waxyaabaha la xidhiira tiknoolojiyadda waxyaabaha la xidhiira nolosha caadiga in uu 24 saac isweydiiyo markuu arko shay casri ah siday u sameeyeen uu ka aamino dadkii sameeyey shaygaas in ay asaga darajada bani aadanimada uga sarreeyaan in ay ka caqli badan yihiin in uuna samayn karin wax kasta hadday dhacaan waxaanay sameeyeen sida uu qoraagu leeyahay insaanka maqhuurka ah ama mutakhallifka ah wuxuuba si hordhaca isaga dhaadhiciyaa markuu tiknoolojiyaddaas arkuu la yaabo in uu isdhigo booska daciifnimada in uuba fahmaynin wax kasta hadday dhacaan in uuna fahmaynin shaygaas afkan uu gacmaha saarto uu la amakaago una arko shay ka gudubsan caalamka uu asaga ku nool yahay sidoo kale cuqdadda ceebta insaanka maqhuurka ah ama daciifka ah naftiisa iyo asaga si guud ahaaneed wuxuu isu arkaa ceeb u baahan in mar walba la qariyo wuxuu isu arkaa ceeb socoto mar walba wuxuu ku jiraa difaac joogto ah in aanan amarkiisa la ogaanin in aanan la kashifin hadduu qof wax u sheegaayo xitaa hadal caadi uu u sheegaayo u raaciyo afkaada yuuna soo dhaafin qofna ha u sheegin xitaa shay aanan sir ahayn asagoo ka baqaaya ceeb uu qarinay wax uun in laga ogaado qof 24 saac u taagan ka baqidda in la kashifo ceebtiisa arrinku in uu gaaro shucuubta mutakhallifiinta in ceebta laga hormariyo xaaraanta sidaas darteed nasiib xumo mujtamacaadkeenna waxaa ku badanaya beenta arrinkan tijaabi waxaanan hubaa si 100% in aadan maya dhihi karin laba cunuga soomaali ah muslimiin ah mid qurbaha ku dhashay iyo mid dalkii ku dhashay haddaad isbarbar dhigto ama aad keento waxaad arkaysaa in kan dalka ku dhashay uu oga dhow yahay midkaas qurbaha ku dhashay sheegidda beenta waxaad arkaysaa canugan soomaaliyeed ee dalkii ku dhashay in uu ka been badan yahay canugaas qurbaha ku dhashay runtii waana xaqiiqo sugan 100% aadna beenin karin annaga ayaana sabab ah arrinkan aniga ka shakhsi ahaanna waan arkay arrinkan si tijaab ah ayaan u arkay in caruur soomaaliyeed qurbaha laga keenay wax kasta haday dhacaan ayna been sheegaynin sidoo kale shucuubta mutakhallifiinta in wax qiimo ah ayna siinaynin arrinkan xalaal mise xaaraan keliya laga fiirinayo dhinaca ceebta oo xataa mabaadi'da iyo qiyamka islaamka lagu tumanayo xaaraantu xaaraan ayay ahaan xitaa haddii ay dadka oo dhan samaynayaan xalaashuna waa xalaal xitaa haddii ay mujtamacaadkaas dambeeya ceeb u arkaan wax uu ilaahay xalaaleeyey haddii mujtamacaadkaas ay u arkaan ceeb waa xalaal mujtamacaadka dambeeya waxaa ku badan faldembiyeedka lagu magacaabo jaraa'im asharaf hebel ama heblaayo waxaa loo dilay sharaf awgeed si ceebteeda loo asturo si ceebteeda loo qariyo in gabar loo dilo waxay ka guursatay qabiil ama reer aana nasab ahayn
جور حلال آيا دعي كدبنا إن لدلو أيضو ولالكيد أما قفكس دلاي أوليهي وعب عب أي نوسو جيدي إن قبادينا أي كجور ستقبيل هبل إن أي كجور ستقبيل كسوا عب كدبنا لدلو أما سمينتا قبادا فعل أين الدلكم مطنين لكن لدلو أيضو لليهي هبل أي لحظة شي إن قف كان مركو قبادس دلاي أون أدلينين شي حاران أي سميسي لكن أو أدلايو عب أي سميسي أرن كانوا عقددا عيبته قوينت نف مسلمة إن إكسال أنت عيبته نف أيان قوينينا سيان عيب أضبولنا قبائل كان روتي مركز دقال ما يان إن قبيل والبؤوليه عيب يان اللذين قبيل هبل أياجبيي أرن كان لو أرك عيب كدبنا إن تاسو قفهم حق لاب سنين لديلو كلية سيانا لو شاكي سنين قبيل هبل أيا كأتك هذي عيب قراغو حليه شعوب تا متخلفين تا وحوال بؤو أي فهم وايان وحي أنس بايان جنيغا يا خرافاتك قضب كان سوينا يونا قسايا وحي أين علم أهينين وجن أيدهان رنتي حقيقة عاد يقول كتالما أنت وحي لاذا هي بلشوينك عالمك بلشو الب أنت إكدن بيسو حضارة دهان علمي أهان وي أقبضانت هاي هذا الهين تا جنك يا خرافاتك يا مشعوذين تا جريتانك مشعوذين وحوالب جن أي أنس بيان إن جنكو وبكون كان إلهي لما مولو أعوذ بالله sidoo kale wuxuu leeyahay qoraagu in jinniga xiliyada qaar marmarsiya ay ka dhigtaan in qofkan dambi uu sameeyo kadibna uu dhaho jinniga ayaa iqasbay saameynta ficilkan waxaan ku jiray xaalad jinni ayaa idarbaahay maalinta xisaabta ma jirto wax la yiraahdo tabaan jinni ayaa ku qasbay ee qofkan iska sii daaya ama jinni ayaa duufsaday ficilki aad geysatay adiga lagu la xisaabtami shucuubta maqhuurka takhallufka uu ka jiro waxa lagu yaqaan in hysteriyada cudurada nafsiga ah oo dhan ay dhahan waa jinni iyo cafaarid walaga yaabaa inaad xasuusataan muqaal aan mar uga hadalnay arrinkan daawooyinka ay sameeyaan bahda khuraafaadka tabcan ee dalka ka jira waxaad arkaysaa in ay ku qoran yihiin ku gubida jinniga iyo cafaarida mujtamaacna soomaaliyeed nasiib xumo maanta waa mid ka mid ah shucuubta ugu badan ee adeegsada erayga jinni wax walba waa jinni heer aad is leedahay jinku caalamkii kale oo dhan hadda soo garab maray ayuu soomaalida keliya rarka soo agdhigtay in xitaa ayna gaarsiiyeen raggaas in jinku uu soomaalida qurbaha uga daba tago sida in uu jinku safaarada ku leeyahay iskandinavianka iyo waddamada galbeedka kadibna hawshiisu ay tahay in uu galo kana wardoono soomaalida qurbaha ku nool oo aad arkayseen in ay leeyihiin jinni ayaan si online ku bixinayna hadii maanta qof la weydiiyo qeex wax muujinaya in mujtamaca soomaaliyeed uu ka jiro xaalad takhalluf ah ama shay hadii laga saaro ay ka dhigan tahay xiriirka mid ka mid ah albaabada dameynta iyo khuraafaadka waxaa qasab ah waajibna ah waliba in uu ku jawaabo waxa ay sameynayaan raggii labada mar aan muuqaalada ka samaynay iyo xaaladda in dhala-aanta ah ee ay ku jiraan xaalad u dhow in ay jinka caabudaanba iyo sida foosha xun ee ay ugu ciyaarayaan qiimaha waxa ugu weyn ee aan haysanno qur'aanka iyo islaamnimada oo ah runtii muddo dheer dhufays weyn oo naga gabanno jahliga iyo khuraafaadka shucuubta kale ee afrika waqti ay caabudu jireen kaymaha iyo dhirta ayay soomaalidu saldaanada xadaarad iyo horumar la dhisaayeen waxayna badaha kula tartamayeen imbaratooriyadihii yurub ee kala duwanaa sababtoo ah اسلامك ايا اندها نوفري خرافات كان ما انا نقونين الله يرحمك يا احمد قري حرمها لغوت الماما ان جنقا لغو بحيا وموغال كترجمها يو ان مجتمعنا حالات دم بينها وكجرة ميت كفك مبادئ ذا اي قيم كاسلامك اي حتى فضرة السليمك سو مالدو حتى ارن كان ما اينا اقون صدن سنة كور هدي ما انت اجرتو صدن سنة ادا اجرتو افرتن سنة اما اتكوين تهي وحا قصبة ان اي كصامرتي مالين نلاشا ذا كمي ده او اينا جرين حرومهان اي ليهين جنك ايا لغو بحيا وواحد تان اقصو بيري مر انا فوقين عقدة دا كلا اي نفسيق اه وحا كمي ده جريتان كا رأي يقود اولي يهود وحوال بوي اوجيهين سير بدينهين دادك كعقل بدينهين شرقول كودة اي وحا اي مليغان انا لأوغان كرين ان يهود ايهين سوبر بنيان adam super human in ay yihiin in ay dadka wax dheer yihiin qofku inuu iska aamino wax walba in ay yahuuddu ka dambeyso in yahuuddu uu gaarsiiyo darajo bani aadanimada ka sarreyso waxa ay soo gaaray fariimo aad u badan oo muujinayo in aan nahay mujtamac maqhuur runtii fariimahaas waxa ka mid ah internetka waa shirqool yahuuddu soo maleegtay si ay dhalinyarada muslimiinta u fasahaadiyaan ka hadal yani sida ay yahuudda u luminayaan dhalinyarada muslimiinta haddaad weydiisana qaab noocee ah ayay u luminayaan kuma jawaabaya sababta wuxuu leeyahay yuhuuddu wuxooda lama ogaan karo aaminida yacni in qofku uu yahay mafcuulu bihi wax walba lagu samayn karo sharta iyo yacni dhagarta ummadahaas kale in ay asaga ku socdaan inuu asagu waxbaba ahayn
inuu yahay cagasaar dhulka taala oo lagu korsoconayo. Qofkan mar walba inuu difaac ku jiro in xitaa canug yuhuud iyo meesha iska socda hadduu la hadlo uu aaminsan yahay inuu lumin karo, waxaan ma ahan wax lagu yaqaanay muslimiintii hore. Arrinka cajiibka ayaa ah tanaaqudkana leh. Yuhuudda cagsiga ayay aaminsan yihiin oo ah caalamka oo dhan waxay u muujiyaan in ay yihiin ummad daciif ah, laga awood badan yahay, dulman, waxayna ku qaraabteen antisemitism ayuu hebel lid ku yahay. Qofkii hadlaaba waxay dhahaan saamiyadda ayuu lid ku yahay. Waxayna ku nool yihiin beerlahawsiga caalamka. Noloshoodu waa sidaas. Nasiib xumo, maanta waxaan maraynaa zaman qofka muslimka loo muujinayo mid cid walba ay duufsan karto, maqaadiirta shucuubta kale ay ku fulayso. Waxba aanan ahayn dhulka fiirinayo, waa la iduufsan. Wax walba inaan dhahno annaga nooladan leeyahay. Qofka dambeeyo ama qofka maqhuurka ah, insaanka maqhuurka ee aaminsan inuu yahay insaan daciif ah, wuxuu mar walba aaminsan yahay ama uu laalaa awoodaha uu Ilaahay siiyey. Wax uu samayn kara malan sida uu aaminsan yahay. Luuqad cusub ma baran kara sababtoo way adag tahay. Teknolojiyad waxba ma samayn kara sababtoo ama samayn kara ani ma fahmi karo. Dadka sameeyeyna way iga caqli badan yihiin. Noloshiisuna ay ahaato silsilad been ka samaysan, mar walba inuu been isku qanciyo. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.